بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال جمعه وناكسن ميلاد جوكتانبا ومركل يو ايرو تي في يبرمشدين يامل كاكسو تبينيني سيدا قالب كا مانتا وحينو كهل دونا دور قدب او مهيمة او كسالة سن حالة دا قبلة دا رير اوضل روتي برنامج كينان وحاو كوكم لان دونا وحينو كهل دونا حريقة يتعديق اللغوها يو بلشدة رير اوضل وحينو كهل دونا سيدا وكالة أرمها حرقفتا قصلا سن بضة يدمع وحنو كهل دونا وكلا يدونا جيوبوليتيكال كأما أرمها سياسة بضة عسكس وعرتي إيو وحنو كهل دونا وضياشا غير أوضل ورنتي عادي ستين مان والبا إني عبريان دا يرتو دا برنامشك وحايقو مرتيا ونشاشو دكو عسبين لندن يرا غوياهنا غير أوضل رنتي إن بضلنا دي هوشان كسو جري أوضل ستيد بدياشا يدي كميد مدن محمد جامع بال ورابع وإيم بقى كسر من ذلك إنجليزكا لو أنا كسر نقضي ذلك يهويو محمد جامع كسر هو أيرو تي في نعم وأنا وهاي فيصل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إله إبا ما هذا سكالة النصر تجليي النجوع عافي ما قمنا إن كوكلا نهال كان وأنا وهاي فيصل مركا ويا هاي إن محمد جامع سؤال هو مركا كوبات إن سؤال شيء ده كوبات يعني بال تاودياش أنا أيلو بال ده وصل بال دينا واحد شيله أخرما آدو تلبضن waan waqti yar lagu soo koobi karin ayaa gobolka ka socda ee guud ahaan dadka Soomaalida waxay indhaha ku hayaan gobolka awdal xaaladda uu ku jiro maanta siyaasadaha geeska Afrika oo isdiidan ee caalamkii oo udbihiisa digihiisa wata oo xeebaha gobolka awdal qaybo ka mid ah yimid dawladaha jaarka arrimaha soo dhanba maanta ka taagan gobolkii bal marka koobaad sideed u aragtaa arintan loo maareeyay badan inta dadkii lahaa habeen madow laga dhuntay in heshiis la soo galo dulla siyo ciidamada la soo dejinayo sidee waarta soo dhawo wanda way faisal aad badan ma santahay walaalo waxaan ku ristaageyna arinta horta koobaad ee bada sababaha kiciyay duufaanadan iyo dhibaatadan bada waxa kow ka ah iyadoo ogeyn in gobolada qooyi oo maamul SNM la yiraahdo isagu aaminsan yahay inuu ka yahay dawlad ka talisa gobolada qooyi kadib markii ay ogaadeen madda relaas aanood inay ka tashatay ayeheegi iyo mustaqbalkeegi ummadeed ay ka go'day ayuu wuxuu ogaaday in ummadda reer awdalna ay rabaan inay ka tashadaan ayahooga iyo mustaqbalkooga iyagoo muddo badanba raadinaya siday uga mid noqon lahaayeen ummadda Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed ee federaalka arinta markuu ogaaday iyadoo ay ugaas Cabdirashiid iyo ummada reer awdalba ay u diyaar yihiin inay la dhiil gareeyaan amba maalgashi sameeyaan inay xeebo hoogan haday tahay lugaya iyo haday tahay saylaan walaal markuu maqlay taliska Soomaali diidka oo hoggaanka ka yahay Muuse Biixi nimanka jabhada Yasanan markiiba waxay isku tala gareeyeen inay ummada Soomaaliyeed iyo iyaguba ay raahdaan waxaaran waxa la bixinayaa badii iyo ummada Soomaaliyeed xeebahay taas oo aynu ognahay in dekada barbara ay 919 ku leedahay dalka Itoobiya iyadoo haddana waxay noo dheer oo muuqata in ay iyagu ka dhawaajiyeen nimanka maamulka jabhada SNM ee jooga Hargeysa ay hore u sheegeen oo yiraahdeen ninka xamar jooga waxa nooga dhow ninka aad soo jooga markay iyagu u baahan yihiin amba ay rabaan inay gacan saar la sameeystaan dalka Itoobiya waa xalaal si ay ugu gumeeyaan labada reer ee jaara shala ah qaatumo SSC iyo Awdal State si ay labadaba si ay ugu hoos joogaan ay u helaan baawar awood iyo hub iyo dhaqaalaba ag istaaga si ay u helaan ay markaa waxay ummadu u sheegaan inay uqooyiga xeebihiisi ay cid kale bixinayso iyagoo aaminsan marka horeba inuu ninka xamar jooga ugu dhow yahay ninka Addisaba jooga waynu qarsoonayn saxaafadda ku jirto haday tahay Faisal Cali Waraabe iyo haday tahay in badan oo ka tirsan maamulka Hargeysa ay ku faanaan inay ugu dhow tahay Muqdisho Addisaba inagoo ogineyno laba dal kala nahay inagoo ogineyno nahay laba nation oo kala duwan dad ayna shaqo isku lahaynay tahay haddii aynu xeebti u soo laabano iyadu oo ogaa in marka ummadan reer awdal
ay rabaan maalgashi ay la sameeyaan cid wali oo maalgashanaysa dekedaasi haday turkiga tahay iyo haday dawladda kale tahay iyo haday etiopia tahay kadib si aw cadaawad ugu sameeyo ayaa wuxuu isku dayay markiiba inuu tago magaalada hada dalka etiopia disaba taasoo markiiba kula saxeexday heshiis abiy ahmed raisul wasaaraha dalka etiopia taasoo waliba heshiiska awna ahayn maalgashi oo aw u sameeynayay heshiis ah inuu ka iibshay 20 kilomitr bays ciidan leh oo dekedba ka fog waxaynu ognahay xaqiiqiyan marka ay noqoto inuu ciidan badeed oo dal kale leeyahay xeebahaagii aw dego in abnigaagii iyo dalahaanba ay kaa wareegtay xeebtaasi waxaynu ogeyn geeskan afrika muddo badan in dalka etiopia iyo dalka soomaaliyeed ay ahaayeen laba dal oo jaara ku wada nool walaaltinimo jaarnimo wanaagsan iyo in dalba dalka kale xuduudihiisa oona damci karin ilaaliyana waa maanta wuxuu abuuray colaad hor leh uu ka abuuray geeska afrika isagoo intaas oo uga dan leh si ay ummadda reer awdal oo cadaawad ugu sameeyo si ay u hoos joogaan jabhadaasi mar allaale markuu sameeyey waxay noqoteen xaaladii geeska afrika ay isbedeshay ummaddii soomaaliyeed iyo qarankii soomaaliyeed ee ka wakiilka ahaa isagoon marka horeba ah barasaab hargeysa jooga laakiin isku haysta inuu isagu maamul hayo awoodna anan u lahayn markaynu sharciyadda dul istaagno international lowga anan awood u lahayn inuu saxeexi karo taa ka kamida xeebaha soomaaliyeed iyo beriga soomaaliyeed midnaba aanu awood u lahayn laakiin ku xumayn ummadda soomaaliyeed iyo soomaali nacayb wax uu ka qabo isagoo og dalka soomaaliyeed inuu maanta uun ka soo kabtay dagaaladii sokeeyey hadday tahay nimankii inay ka dagaalamayay koonfurta soomaaliya hadday noqoto burburkii gudaha ummadda soomaaliyeedba iyadoo maanta dhididbada loo taagay oo dalkii soomaaliyeed aw noqday dal taaba galay rajadii ummadda soomaaliyeedna ay dib u soo noolaatay si aw colaad dambe ugu abuuro oo burbur soomaaliyeed iyo dagaal hor leh hadda la galo ayuu ku xumayn oo ku xumaynayo uga degay magaalada addisaba heshiiskaana u sameeyey isagoo ka ordaaya gaar ahaan ummadda reer awdal si ayna ummaddani u ahaato isagoo ragaadiyey maamulka ah hargeysa ka jiray marka horeba oo hadday xeeba tahay iyo hadday airbooda tahay iyo hadday international community tahayba kala dagaalamay gobolkan awdal ayuu maantana wuxuu sii sameynayay colaad colaadii ka fog oo qaranka soomaaliyeed oo dhan hagardaamo iyo dhib ku noqon doonta ayuu usoo abuuray wayahay qodobkan inta aynuna ka bixin mudane maxamed jaamac dad badan waxay rumaysan yihiin sidaad sheegtay khatum state soomaaliya iyo awo state markii la arkay inay tashanayaan gaar ahaan reer awdal markii iminka la arkay inay dunidii ku xidhmeen ugaaskoogii oo hogaaminaya madax sare caalamka ku xidhmeen waddamo badan ay soo jiiteen muuse iyo kooxdiisa markay arkeen maadaama halka ay kasoo mudh yidhaahdeen dad badan waxay isweydiinayaan waxaa ku ladhnaa muuse oo aragtidiisa la watay shakhsiyaad reer awdal ah oo isaga la socday shakhsiyaadka reer awdal shalayna waxay ka cabanayeen maalgashi la-aan horumar la-aan gobolkooga ka jira markii muuse uu arrintan galay oo dee ay soo baxday khiyaanada noocanana way ku looxan yihiin oo way la socdaan marka dadkaasi imise weji bay leeyihiin ma gobolkoogay u maqan yihiin mise waa rag muuse la macaasha waa arrin muhiima faysalow arrintaa waxaan rabaa in si dareen leh oo maskax caafimaad qabta ummadda reer awdal ay ku dhegaystaan fariintaan dirayo gobolkan dadku waxayna weli fahansanayn waxaan ku xajinaya maamulkani hargeysa ee soomaali diidkii dad iyaga ka tirsan oo reer awdal ah waxaan arkaa qolo wasiira sheeganaysa waxaan arkaa qolo xildhibaana sheeganaysa ninka maamulka hargeysa ku jira ina biixa amba muuse amba maxamed kaahin markay noqoto waxaan aaminsanahay kuwa u shaqaynaya iyagaa ka dhow sababtoo ah
iyagu aragti ay leeyihiin iyo danihi bulshadooda ay xambaarsan yihiin laakiin ninka u shaqeynaya ee gumeynaya bulshadii uu ka soo jeeday isagoo laba arimood ba ka eegaya taatal aan micna sameeyneen wasiir in lagu yeero oo bulshadaada aayaheega iyo mustaqbalkeega ku xabaasho waa ayaan darro iyo gambooyin yar inay ka helaan maamulka hargeysa waxaad inoogu filan faystalo haddaynu xaqiiqada kor istaagno marka loo tartamay maamulka hargeysa mucjisooyinka aan ku soo arkay lacag bay ku bixinayaan inay ka mid noqdaan golaha jabhada s n m inay dhex fadhiistaan ee sheegata dowladda gobollada waqooyi isku magacowda inay maamulka tahay iyagoo raba inay ku gumeeyaan bulshadooda iyo aayaha ummadoodaba waxaan arkaynay faysalow in qofka damiirka leh marka ay taagan tahay in masayrkii ummadaada ay soo gaadho qofka bini aadanka wuxuu meeshan uu ku matelayo waa inuu horta fahmaa markaad leedahay waxaan ahay wasiir ka socda gobolka awdal waxaan ahay barlamentarian amba xildhibaan ka socda gobolka awdal gobolka awdal waa inuu noqdaa qof aayihiisa iyo mustaqbalkiisa ka talinaya qofkan sheeganaya inuu ku matalaayo laakiin qof xambaarsan fikirka jabhadda esanan ee sheegata dowladda ee soomaali diidka in ay ummaddiisa gumaynaysana arkaya laba nin baa la socday markii musabiixa uu ka degay addisooba labadaa nin waxaa loo tusayaa ummadda soomaaliyeed inay ka mid yihiin ummadda reer awdal laakiin ummadda soomaaliyeed fariin baan gaadhsiinayaa maanta magac ahaan iyo ab ahaan waa reer awdal laakiin maskixiyan iyo fikirka ay u adeegayaani waa fikirka soomaali nacaybku ku jiro reer nacaybku ku jiro in beelaha darifyada iyo dhinacyadooda la aaso waa fikirka qabaliga ku salaysan ee jabhadda esan sababtoo ah nin damiir leh meesha baddiisa iyo berrigiisaba lagu iibinayo lamana socdeen mana soo ag istaageen marka horta ummadda reer awdal waxaan leeahay dhibta qayb idinkaa ka mid ah berri ka maalin hadduu ninkaasi gobolka yimaado anugu waan joogay laba sano dhan durbaan baad u tuntaan wasiir hebel baa imanayaad odhanaysaan isaga iyo muuse war idinma kala sokeeyaan baan leh hadduu damiir iyo aqli caafimaad qaba idinku jiro muuse biixi iyo ina kaahin iyo kuwa u shaqaynaya magaca iyo isirkay nala wadaagaayay waa same aragti weliba kaasaa dadtiisii iyo damiirkiisii iyo dalkiisii u shaqaynayee adiga waa ka ku gumeeyey baan leahay reer awdal marka weliba waxaan halkaa ku darayaa faysalow waxay ka faa'iidaystaan dareenka bulshada reer awdal maadaamay yihiin dad foycelessa oon hadli karayn oo haddii aw hadlana kii la dhashay ee gobolka la joogay ee awooddaba iyaga u soo qaatay inuu xabsiga u taxaabayo sababtoo ah waxay odhanayaan waxaan ka soo horjeednaa dekeddaa la iibiyey waxaan ka soo horjeednaa baddaa la iibiyey lama hayo hal nin oo intuu soo istaagay odhanaya wixii aan meeshaa u tegay marka horeba inkastoo nan aaminsanayn nin ku biira inuu horta ummadda dareenkeegii iyo damiirkeegii xambaarsan yahay laakiin waxaan xasuusinayaa bulshaweynta reer awdal inuu ninkaasi cadow yahay laakiin idinku aad u haysataan nin ummaddan reer awdal ka tirsan ood abka un eegaysaan ma haysaan hal nin oo reer awdal ah oo baddaa la iibiyey ee loo bareeray intuu risaangareeyey iscasilay oo yidhi waxaan isku casilay wixii aan dhex fadhiyey waxay noqotay wax cadow ku ah deegaankayga iyo dadkayga ilaa hadda lama hayo saxaafadda idiin soo fadhiisanayaan reer awdal waa sidan reer awdal dad awoodla weeyaan waxba kama jiraan kuwa ina gumeeyey ee ummadda baabiyey kow ka yihiin waxaan idinka digayaa walaalayaal walaalayaal inaana dhegaysan kuwa dareenkiina ka ganacsanaya ha dhegaysanina baan idin leeahay inama matalaan magac iyo abun bay nala sitaane waa kuwa bulshadan godka ku ridaan idin leeahay murtida murti soomaaliyeed baa tiraahdo wadaad baa nin weydiiyey sheekow findhicil ma xaaraan baa mise waa xalaal markaas yuri in lasoo qaadaba ayaaba xaaraan ah marka waxaad leedahay nin maamulka s n m ka tirsan inuu haddana sheegto inuu wax xalaalaynayo taasaaba xaaraana miyaad leedahay
تاسا حران فيصل وانا كل مالك تي هران وانا حسوس طبعا اللي سو مال واحد جيت باو حيلي قذنا إيماد قيسينة بركيبا كوكتيرا وحش هبال أفايسالو انت مقع قد بورسي شيغان ايسي حتى عاوة كسو بحضو ان سيستم كاسي او نقون ايو سيستم ريره لكن انت او اي كيسين ايسي ان امد وقوية اي دولت وضلية دحي وانت مقع بلشيدن رير اوضل انبا بيلها قد بورسي سيدتا اي قولها او دحفر لدا اي حدنا ربا ان امد ان كي ايبيان ان او مقاينين بنت وغشي اكينا اي ويهي ان وحاجرا ان dad badan oo reer awdal ah oo la dhacsan qolyaha xildhibaanada sheegta markii ay muusanaabayaan ay lilmada iyo haaska qubayaan ay leeyihiin anaga reer awdal baanahay waxaan nahay hooyadii xaliyada Soomaaliland dhulkii aqoonta Soomaaliland anaga dhisna markii leeyihiin dadbaan aragnay dhalinyaro ah oo u riyaaqsan oo la dhacsan marka dadkaasi aragtidoodu maxay tahay la dhacsan ninka maamulka ka tirsan haddana de muusanaabay وأرين مهمة فيصل وغرطة ومد صومالية سيدة قدن تهيبا صدن كان سنة وقدن بيه وحكود عاي وحكاه ورير بلي آدم كو هدونا مبادي إلى هين ونقفكو أونا هين ساحب المبدأ وحبك كمتشران فيصل لمن راعي كار صببتو أواقف أركايا مشار كيسة يمك عيار بنت اللوغو يري أفرط مع الموضو حلك تشوف وحين أغنى هاي قف دمير له أن بدد نيمة أونيون كتيرتو أقوانتو ما هورت فيصل أو إن فيسيكس إيو كيمستري إيو ما تسلا برتو أقوانتو واتو وحاكتا إيكو شاكتا وحا قالتكا وحا صحا أنا كوغو هاكتا سيدنا الدنيا دنا نكونو لهان إميكا إدادكو هايستان إنا إسكاتي مدين أقلي باك هني أقوم كدسان، لكننا بوق حفظناه، ونقول يهانس كوجيرنا أمدنا أن جمينو كتاهيلنا أو أديك كون نقطة وسيرت كرنا أن نقطعه أقوم ما هتاسده. وياي إن أبا ما صرت مدرم محمد جماعة غضب كلامات بنقول لنا إن طبعا تاني أنتي أي مجال هذا بورا ما أي كقب صمتي تدودي بيش عدان قلدنين مظاهرات كي يوسوسو بحي يو وينا إلا كنتم كن دائرة سوسو بحن مقالة كلية بورما مقالة يوكا كلا سيدة اللوغاية إيا بون إيا قولنجيد إيا قلبات دادر إيا وجهالة إيا ديلة إيا ميل والبانا أي لغسو بحي إلا سيلا تاسو لغسو هرجيدي أهرنتان داعدي كدب ندام كان مامولكا هرجيسة ساد شكتي وحا أكورا قلي إنو سوء إليو وحا لو بحيي حنبا لوربحانتي أنكفتامي intii go'jacada kasoo hadhay ayaa la isku soo yabyabay oo qaar ka mid ah dhaawac yihiin kuwa kala hargeysay iyo gabiile waxa laga soo dardaray dabadeena tan iyo shalay ilaa xalay waxa la ogaansaday dhalinyaro aad u tiro badan dhalinyaradaasi oo ay culimo ku jiraan dhalinyaro aad u firfircoon sida Cabdifitaax Yuusuf oo ni aad u firfircoon oo runtii uu ku jiro ayaa la xirxiray dhalinyaradaasi in la xirxiro waxa maleeyay qorshe odayaal iyo kuwan deesiyaasiinta sheegta iyo gudoomiyaha degmada ama barasaabka gobolka ninka lagu magacaabo Sultan Holey bal arrimahaas marka aad isugu geyso in dhalinyaradaasi maalin walba sida loo guro oo la xirxiro oo afka laga xiro abyaashood ba joogo adeerradood ba joogo ilmaadeerradood ba joogo maxaa dadkii damiirkii maxaa dadkii celiyay oo u diiday ama inay ka hor joogsadaan in dhalinyaradooda xaq iyo xuquuqdooda ilaa Soomaaliya iyo meel walba waa laga banaanbaxaa adduunka waa laga banaanbaxaa annaan buuxna waa wax sharci ah oo caalami ah maxaa marka arinta marka soo koobto maxaa dhalinyaradani ee goolal buu yihiin dibanayaal ah Faisal waa arin muhiim ah horta su'aasha waxay dibanayaal u yihiin maama Soomaaliyeed waxa tirada qoolay qor qabasho biyo kuma cabto ummadan reer awdal qolkiiba sagaashan iyo toddoba waa ummad Soomaaliyeed وأمد دمير كوغا يدرين كوغا كوتيرو إني سوماليهين صدح دان صوحر دي وصدح دا أشا قيسا مامو الكاهر قيسا قفك بلي آدن كنوحا كتر جمال ربيتان كيسا درين كيسا صببا إنو قفك ربيتان كيسا موجو خميستي إن صور دافتي وحن أقام إني أربعة دي وحن أقام هاد علينا يا بنام بحي بلارنا أي سميين
تدوينها كنول دقموين كقبل كأوز الوسيمة كاسو يجويني مقال ما الحديث صحيح بورما وحيسكو صوب حي حوين يدلنير كفكرة يا أيها مستقبل كوجا يجا يكو أيدلي دون أنبه إن النولادان سحرة وحرجالة وجبني ما كشفت وحين موجين إن بدو ذا يبر جوجا قف بلي آدم وتعكك يبين كرا إتكلم أين تشرين وحن مهض بالعرب تشرين يا تدوينها أنت عليك إن موجي درين كوجي يجا أي قادي وما دي سوماليات هي إنترناشنال كوميونيتي عالم كوميونيتي ميل والبوي قادين وما داس درين كوجي أي موجين مدحوينه شرعي أها يجو ما يدورن ما نتش عليه لكن مدحوينها الشرعي أه الدنيا دو أقوان سانتا هاي أي كود واقعي مثلا حسن شيخ محمد واحد كود واقعي أقلق عافي ما أتكا قبيوح الصين أيا وشيغ أيا إنو قارن كاني صوماليين مدحوينك أيا هاي مثلا حسن شيخ محمد تا يجا مركا دمان تود وقول كيبا بقلوان وقام مهاد علين أيا دارين كاد دمير كالي يددني مدالي إي موجين ولا المركين أصول الله بنو ولا داني أنبا مامول كاشي يكتانو قبل كان كومة الله هاي دادان أنبا وستيران نقدان أنبا حليبان هاشي يكتان أنبا سراكيل هاشي يكتان بحان شوكي فايسالو مرحوري أن أهيد ميلها أغس سبتمبر 2023 أرغيسة لغا سوسي يعني من كان أمرك waxaa la yiraahdaa waxaad ummadiinii ku tiraahdaan halkay xuquuqdooda iyagu raadin laayeen oo la hayeen urumada iyada wixii ka maqan baan meesha ku matelayna war la noo dhiibo qaadin mayno ay wax ku cilciliyaan qurbajoogta duminays nimanka halka soo istaagay qurbajoogta ka sheekeynay qaal baan 200 ku yahay 200 booramana 100kiila 80 iyo 5 qurbajoogta haday burtana yahdi duntaba cid ay ka burburaysay ka dumaysay qurbajoogta of anan daqaale kulahayn weena gamba ka dhixoolin ba oranaya qurba joogta dabka soo waarideysa qurba joogta inay duminaysa war qurba joogta iyada dhisatay haday duntaniga ka duminaysa adiga gamba ka duminaysa leh hadayno soo laabno walaal tan inay odayaasha waxaynu ogan shalay oo khamiis ah in wasiirka arrimaha soo iman doona xariga dhalinyarada xariga dhalinyarada faysal aad dad ma santay walaal xariga dhalinyarada haddaba hadda waxa xidhan 40 qof oo isku jira wiilal iyo gabdho saakana waxa laga daba geeyay shalayna waxa laga daba geeyay dadkii tamaandhada iyo bacdayaasha suuqa ku yibinayay si loo yiraahdo waa dadkii mudaharaaday waxa ayaan dharaa ilmaha 15 jir ah 14 jir ah ee aqligiisu buuxo ee gartay maanta in mustaqbalkiisi iy aayhiisi xabaal lagu ridayo ee muujay dareenka uu ka qabo arintaa dekeda loo gu tala galay in Itoobiya la keeno lagana iibinayo xeebihii umada Soomaaliyeed in kii u hadli lahaa ee hormoodka uu noqon lahaa haduu wasiir sheeganayo iyo haduu sheeganayo barasaab iyo haduu sheeganayo taliye ciidanba kii isagu xuquuqdiisa raadin lahaa inuu isagu intuu qaado god ku rido oo caburiyo si ayna u muujin mustaqbalka iyo dareenka ku jira damiirkooga si aan loo iibin xeebaha umada Soomaaliyeed xarigaas uu sii kordhaya lama xiro hargeysa faysal oo yaan been umada loo sheegin caburiskani ciidamadan horta mid baan u sheegayaa dhalinyartana baaqmaan u sheegayaa dadka gobolka jooga soddon sano waxa loogu sheekeynayay umada Soomaaliyeed meeshii dooniba joogtay soddon kun oo ciidana 20 kun oo ciidana 40 kun oo ciidana oo maxay oo tiknika oo laba saacadood gudahood ayaa inama yaro 20 jirra ah ay ka qabsadeen 104 tiknika ah 400 oo ah maxaabiisana laascaanood ba maanta lagu hayaa meel kale saxiya la leh 400 yar ee qabaal ee hargeysa laga dalbaday waliba waxaan u sheegayaa inayna fayoobeenba waa mentally issue nimanka maanta laga keenay dagaal waxay sheegayaan geesi lama gaagixiyay inay hambadii goojacda ka soo firxatay u badan yihiin oo maskaxiyan aysan u fayoobeen waatan ku wada faysalow
nimanka ciidanka marka la yaqaan military academy la wareysto way yaqaan qofku markuu sidaa u jabo maskixiyan fitba maaha wuxuu u baahan yahay in dib loo dajiyo dhaqaatiir la geeyo marka waxaan leeyahay gobolka awdal war nimankan idin yimiday iyaga naafa iyaga damqanaya dhan ay u socdaan iyo dhan ay ka socdaan iyagaan garanaynba wax la idin ku qooqiyana ma aha laakiin waxa ayaan daraa ninka reer awdal ee badiisi oo la iibinayo bulshadiisa u dalbanaya in la caburiyo dadka reer awdalna ay ugu yeerayaan waa taliye amba waa wasiir amba waa barasaar waxa ayaan daraa kuwa noocaas sugaya ee reer u arkaya amba shaqsi tolkooda u arkaya markaan idin leeyahay war ninka hargeysatiga idinka ma aha iyagaa dalbaday maanta si dareenka bulshada reer awdal loo cabriyo laakiin waxaan idin sheegayaa wallaahi bayna idin caburin kareen haddaad maanta dhaqaaqdaan wax allaala waxay nimankaasi hayaan warta 20 jiradoodii 60 jiradoodii baa ka buuxa xerooyinka laascaanood way 20 jirada qabteen idinkamana karti badno idinkamana raganimo badne waxay hayaan baa iska yar kuwa aad sheegaysaan baan nanu ka bilaabay ilaah kuwa idinkaad moodaysaan inay idin matalaan idinma matalaan baan idinlahay wayahay gabagabada qodobka u dambeeyaan u gudagalaynaa sida oo kale waxaanu leenahay dhallinyarada maalin walba la xirayo de magaalada Boorama ilaa 400 oo kun oo gaashaan qaad ahaa ku nool haddii mar qoro ku yaacaan cid la xiri karaya ma jirto marka waxaanu ku waaninaynaa marka inamadooda la gurayo dee inay qayb ka noqdaan inay ishortaagaan iyada lafteeda qodobka waan ka baxaynaa gunaanadka iyo barnaamijka maxamed jaamac soomaalida iminka waxyaabo badan baa saa sheegtay dhaqaamo badan baa soo biiray waxaa la arki jiray oday u fool xumaada caruurta iyo ooridiisa darteed oday u gaajooda caruurtiisa iyo ooridiisa darteed laga hadda waxaynu aragnaa oday damacay ama ku faraxsan inuu dharagsanaado reerkiisa oo qatan soomaaliduna waxay tiraahdaa soomaaliun maahane 1912 bay baxday xilligii darwiishkii weynaa maxamed cabdulla xasan wuxuu yidhi soomaali oday doono laha loogu dowgalay wuxuu arkay meesha uu xiriir la sameeyaba odaybaa weedaaranayo oo xariggii soo furaya maanta waxaa jooga annagu odayaashu ixtiraam baan u haynaa laakiin iyaga ixtiraam looma hayaan tuulaadana nooma hayaan inamadooduna ma jecla inay wax noqdaan runtii waa sidaa odaya maanta waxaa soo baxay jecel in dhallinyaradoodu ay dadka kale ka hooseeyaan dhallinyaradoodu ay calooliyo iyo murugo ku noolaadaan dhallinyaradoodu ay hoogtaan dhallinyaradoodu ay asaagood raacin ayaa soo baxay odayaashaasi waad dhex joogtay maxaa heerkaa gaarsiiyey inay faysalo horta qofka bini aadankii hal meel baa ugu qiimo badan inuu noloshiisa ku xidho caqiidadiisa inuu alle aaminsan yahay ka wax bixiyaa alle yahay ka wax xiseeyaa alle yahay ka nafta qaadaa alle yahay ka ilaahay dhaqaale hadduu bixinaya inuu ilaahay bixiyo inay wax waliba ilaahay u sugnaato inuu horta qofka aaminaa muhiim laakiin hadday noqoto hankaaga iyo gilgilashadaadu aad gambooyin hargeysa ka heshid waxaad noqonaysaa gun waxaanad gumaynaysaa ummaddii aad u ahayd odayga iyo oday dhaqameedka iyo hormoodka aad u ahayd waxaynu ogeyn arbacadii in lagu qabtay hotel rice shir waxaa la ysugu yeedhay oday dhaqameedadii gobolka awdal culimaawdiin iyo saraakiil intaasiba waxay u shiraysay sidii ummadooda ay u xabaali lahaayeen sababtoo ah warbixinta laga soo qaaday hargeysa ayaa waxay ahayd sidee loo yidhi oo gobolku u muujay dareenkiisii iyo rabitaankii shacabka ummadda reer awdal iyo degmooyinka kale ee gobolka awdal hoos yimaadaba ugu dhawaaqeen heshiiskii mugdiga ahaa khiyaamada ahaa in awooda haddana lahayn ee ummadda soomaaliyeed cadaawadda u abuurayay siday uga falceliyeen oy ummaddaasi u lahaayeen ma rabno mana arki karno mana maqli karno cid iibin karta baddayada sidaa darteed waxa la yidhi waa inaad ummaddii ka dhaadhicisaa khamiista oo shalay ahayd uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee soomaaliya in gobol walba iyo degmo walba soomaaliyeed dib loo muujiyo shucuurta ummadda soomaaliyeed si ayna u dhicin tii dhacday ee ka dhacday Boorama in ummaddii loo yeedho hormoodkoogii
halkii iyagu oran lahaayeen annaga hor galayno oo hormoodka ka noqonayna in damiirka iyo dareenka shacabka iyaga aan la qabnoon muujinayna sababtoo ah waa wax ku ah diilqaaf iyo dadnimo darro iyo sharci jabin intaba inaan aqbalayn dekedda xeebaha iyaga cid kale iyo dowlado kale u gacan galaan iyagiiba waxa loogu yeeray hoolkii kuwii xeebta jooga laftirkooga la iibinayago xidiguhu garbahooga buuxsheen ayaan darada waxay ku faraxsan yihiin inay yidhaahdaan go'aankii ka soo baxay khaayil waddanka haysta hargeysa si loo taageero waa in la taageero waana cid dambe iskugu soo bixi waxa mucjiso faysal oo aan la sii yaabay waa culimadii gobolka waa odayaashii gobolka waa saraakiishii gobolka waxa ayaan daraa inay culimadu odhan kari weyday war waxaanad noogu yeedheeni waa wax damiirka bini-aadanka ka fog sababtoo ah qofka sheekhi waa qofka keli haata ee weliba bini-aadan ku tuumay ninka siyaasiga been buu sheegi karaa ninka oday dhaqameed aqoon diimneed oo ku filan ma leh laakiin kii cilmigii diinta ee sita ee doonayay looga baahnaa inuu ummadani xaqa iyo baadilka u kala saaro ee looga baahnaa inuu hoolkaa ka dhex yidhaahdo war aqbali mayno in dalkeenna taaka ka mid ah laga iibiyo ummad shisheeye sida ayna u dhici karaynin inaan inaguba NFB amba kililka shanaad waxay soomaalidu u taqaano soonka shanaad ee soomaalidu degto inaan soo qaadano amba aan idhaahno waan ku laaban karnaa xuduuday adduunyadu leeyihiin dalalku sidayna suurtagal u ahayn inay cilmiga iyo caafimaadka qaba ay ku cabiraan ay idhaahdaan baad war suurtagal maaha inaan taageerno anan aqbalno inay dowlad kale qaadato xeebaha iyaga iyagii oo culimadii meeshii dhex fadhiyay waxay idhaahdeen abnigeen kelmaddan abnigana waxaan la yaabay gobolka awdal iyo degmooyinkiisa waa loogu celceliya iyadoon abni dan raba jirinba waxaa la odhanayaa abnigaan ilaashano waxa looga dhigay wax lagu quuqiyo abnigu abni noocaasa maahmaadii allah unaxariistay cumar cismaan raaba waxay ahayd haddaad xorriyaddaada uga tanaasusho abni daraa ku qabsan abnina ma heshin xorriyadna ma heshin marka ummadda reer awdal waxaan leeyahay maahmaadaasa inaga cibaara inoogu filane abniga la inagu quuqinayo uma baahnin buu xorriyadba kuma haysano marka abnigan la inagu hadduu oday dhaqameed kaco iyo hadduu sheekh kacab wuxuu ku celcelinayaa abni war abni darrida boorama taalli ee meel anan soomaali joogto oo meeshaa boorama ka liidata 40 qof baa maanta xidhan abniga la haysta bal haddaa lanoo sheego ummadda soomaaliyeed halala wadaagay abniga laga sheekeynay 40 qof oo cadaalad darri ku xidhan baa maanta xabsiyada boorama ku jirta waxaan leedahay odayaashaana adeer riyaal haddii aad afkiina iyo damiirkiinu inisiiye wax noocaasa inaad ku dhawaaqdaan waxa sharaf iyo karaama idinku jirtaa inaad guryihiina iska joogtaa mar haddaanad ummaddani aayahoogii iyo mustaqbalkoogii ka talinayno tiinna eegaysaan waa ayaan darraynteeda leh wayahay gabagabadii barnaamijka ayaanu kusoo gaarnay runtii warbixino ayaan idinla wadaagi doonaa berri barnaamij dambe waan qaban doono ku salaysan muuse iyo seylicii howl dhex martay taliya arawelo oo isaga qudhiisa iminka loo soo malafsanayo oo lagu haysto muxuu gobolka uga dhacay mudaaharaad salmi ah ayaa iyadana aan ka warbixin idinka siin doonaa gunaanadkii waxaa jira suldaan da'yar oo ilaahay garasho iyo yacni garasho buuxale oo si qurux badan oo gobonimo la oga hadlay arrintan suldaan samatar suldaan ibraahim jaamac samatar oo ah suldaanka guud ee beelaha maxamacase oo salay yacni qabtay khudbad aada u qurux badan oo dhallinyarada damiirkooda kicisay oo qof kasta oo reer awdal oo ama lagu yaqaano gobonimadana siduu inuu u hadlay ahayd u hadlay sidee u aragtaa suldaan samatar soo dhawow waan dhawahay faysal aad baad u mahadsan tahay walaalo suldaan samatar suldaan ibraahim jaamac waxaan leeyahay waa suldaanka ugu da'yar ee maanta salaadiinta beelaha gelabuursi ku jira suldaankaasi wuxuu gartay wixii bulshadiisu u idmatay inay tahay inuu xuquuqdooda iyo xaqooga ilaaliyo wixii ka maqanna u raadiyo wixii cid ay ku soo deelqaaftana ka hor istaagi kara
سلطان كوحان لي هاي متي سلطان مهات عسيمانتا وحتى هاي سلطان جري بورسي صوب طوى قف كمتالي كاريا يكو هادلي كرام مسير كومدي سيو دفاع عدد كيسا كاسا سلطانا سلطان وحان كولي هاي الى هاي امريكا يا عافيمات كبا الله كو بركيو ومدر غير اوضا الله وحان كبورين يا ومر لغا دي مر صدحات بلاي هاي ورسلطان كاك استاقة ورسلطان كاك دمير كالي داد نمادو كتيرتو حال مدنوا ايقا دردارا نانيقو برنامج كو قبقبا كسي دو يا هاي وحان مر لغاد كو بورين يا مر صدحات دلين يرتر غير اوضا وحان دين شاقة يا مر كينا دقاقا يا الدمير كو كتير الله يدين كان دحقاضو برمت كالي كو ديفن مايو لكن محال اللي يدين كبا هاي والله يدين كفاليه waa 10 askari waxaad fadhiyay saldhiga dhexey boorana kuwa kale 3 ciyaar farfar baa fadhiyay qofka la qaadaba haddii 100 qof ku gashaan saldhiga daqiiqadaad ka galso bixi kareysa mid dambana lama qaadi karo lagu ma soo dhiiran karo laakiin marka idinka oo hareere fadhiya la idin ka dhex qaado kiina kolba hal doorka sidii 3 dibi baa kolba mid la cunay waxaan ballan idin ku qaaday oo idin ka codsanaya tolkayo waan idin ag joognaa idinkana waxaan idin ka baahanahay isku duubni midnimo iyo dhalinyarta oo ah inaad noqotaan kuwa aayahooga iyo mustaqbalkooga ka fikira aad iyo aad anaguna gunaanadkii hadan reer Airo TV nahay Sultan Samatar Sultan Ibrahim Jaamac Samatar runtii aan u aragno Sultan hoggaamiye ah oo ay ka dhex guuxayaan dadnimo iyo damir waxaanu leenahay Sultan aad baad u maasan tahay wahabki baad ka qaadan dhalinyarada waxa kale oo suldaanka ku boorineyna hal doorka dhalinyarada gada boorsi inuu raadiyo oo garba ka dhigto oo ka fogaado odayaashani dantii loo igmaday ka leexday intaasan suldaankaanu leenahay waan u hanbaliyeynaa waana bogaadineyna barnaamijkeenina inta aan ku soo afmeerina mudane maxamed jaamac waxaan ku leenahay guuleysto